waa muuqaalka guud ee abaarta halkani waqtiyada qalaylaha harada Magadi. Halkani noloshu waa mid aad u qalafsan waqtiyada qalaylaha. Waxaan noolaanayaa oo kaliya xayawaanada adkaysiga badan sida digniin kuruska iyo shimbiraha nooc loo yaqaan badhaariga. Waxaa laga joogaa roobkii u dambeeyay hal bil. Temperature-ku halkan maalintii 100 ayaa ka kormara, sidoo kalena biyuhu halkani waa qaar ka fog. Balse maroodiyadu iyagu way ka duwan yihiin xayawaanada. Waa qaar maskaxdood aad u cajiib tahay, waa qaar in ilaa wahayn halkii ugu dambeysay biyo ka cabeen, marar badanna ay soo hagto. Mararka qaarkood waxay cabayaan biyo ay ka soo saarayaan dhulka hoostiisa ama ay ka helayaan. Waxaa sidoo kale mar kale ka caawinaysa maroodiyada inay biyo helaan urtooda oo ah mid aad u qoto dheer oo cajiib ah, balse ujeeddada ugu badan iyo guushooda ugu badan waxaa horseed u ah maskaxdooda oo waxba ilaawin. Waa mid aad u adkaysi badan maroodigu, waana mid uu astaan u yahay. Arbaha oo adkaysiga inta badan astaan u ah iyo xoog badnaanta. Waxaa jirkiisa ku jira ku dhawaad 40 kun oo muruq. Gacankiisu waa mid ka saacida mararka uu daaqayo iyo sidoo kale biyaha inuu ku cabo. Waa mid cabaya 50 gallan ilaa 60 gallan maalintiiba maroodigu. Inta badan biyaha waa mid aan ugu baahnayn si maalinla. Waa mid u halgamaya nolosha arbahani. Waxa uu helay biyo, midaas ku noolaan kara xoogaa, daaquna waa mid ku yar halkan. Waa mid u baahan si maalinla ah caws aad u badan. Run ahaantiina jirkiisa nafaqo badan ayuu u baahan yahay. Haatan waa inuu tagaa maadaama uu biyo cabay. Waxa uu wajahayaa duurka, balse isagu waa mid soo noqon doona marar badan. Waxaa hagiisa maskaxdiisa waa nila weyn halkii uu ka soo cabay, maadaama halkan aanay geedo badan lahayn oo lagu kala aqoonsado. Xayawaanada qaarkood way ka lumayaan, balse waxa uu kula sameeyahay duur joogta, taasoo aad u tiro badan kuna nool halkani Serengeti. Waqtiyada adag ee halkani iyo guud ahaan qaaradda Afrika ka dhaca kuwaas oo qaleelaha ama abaaraha aynu ku magacaabno waxay u leeyihiin faa'iido badan xayawaanaadka, kuwaas oo inta badan ku bartaan samirka iyo adkaysiga, inta badan hilbahoodana qayb weyn ka qaadata inay adkaadaan ama murqaystaan. Masai Mara Kenya oo hoos tagta Serengeti waa 1,000 mayl oo isku wareega, waxaana ku nool xayawaano aad u tiro badan. Socdaalada duurjoogtu waa meelaha ugu badan ay salka ku hayaan kuna soo hagaagaan. Duurjoog badanna waxaa sugaya libaaxa oo daawanaya. Socdaalka lo'da noocan ah iyo inta badan xayawaanada qaar ka mid ah oo aad u tiro badan oo ka mid ka yahay dameer farowgu waa qaar inta badan halka sanad walba yimaada, waxaana socdaalkooda loo yaqaanaa Great Migration ama socdaalkii weynaa. Inta badan waxa uu salka ku hayaa oo kaliya daaqaya xilli roobaadka. Kuma socdaalayaan aqoon ay leeyihiin waqtiyada roobabka iyo awaaraha salkaa ku haysa, balse hanuunka Ilaahay ayaa u sakhariya dhammaantood halka tegaya. Dameer farowgu waxa uu nool yahay kooxo yaryar, balse markay noqoto socdaalka waa midka ugu badan ee ku weheliya logistiga socdaalkani. Bahweynta Garanuugta ayaa sidoo kale qayb ka ah, waa mid haatan u dhashay oo wadata maqasheeda oo aad u tiro badan. Waxay u hayaamayaan hadba halkay u saamiso midda lagu magacaabo logistiga iyo sidoo kale dameer farowgu, waana qaar had iyo jeer iyagu isbidhaansada. Walow ay tiro badan yihiin xayawaanadu, haddana waxaa qayb ka ah lo'da nooca loo yaqaan caalweynta. Waa mid aad u xoog badan, iyadu baqa badan aan ka qabin kuwa xugaarsanaya marka laga reebo libaaxa oo isagu khatar badan ku ah midan. Waxaa haddaba intaas iyadu ka duwan kana reebtoon sakaarada, waa mid iyadu halkan lagaga tago looguna yimaado mar walba. Noocyo badan ayay leedahay sakaaradu,
waxaa ka mid ah guryada kolxasta oo ah mid aan arkayno, iyo sidoo kale qoslayda oo laga helo meelaha buuraha. Waxay dadyooga Soomaaliyeed sheegeen inay mid aan ku noqoto abaarta waqtiyada barwaaqadana oo aanay jeclayn. Garanugtu waa mid aad u fudud, waa mid had iyo jeer feejigan iyadu, waxaanay u wada socdaan raxan raxan yar oo aan badnayn. Mar kastana qaar ka mid ah ayaa ilaala ah oo indhahoodu ay aad u soo jeedaan. Waxaa ka mid ah xayawaano aad u tiro badan oo ay ka mid tahay cawshu. Waxay leedahay 74 qaybood, kuwaasoo iyagu hadba dhan u kala duwan. Walow ay bahwadaag dhow yihiin, haddana iyagu waa qaar kala duwan. Way kala waaweyn, sidoo kalena qaarkood geesa ayay leeyihiin. Walow ay aad u tiro yar tahay, haddana waa nooc ka mid ah cawsha, balse dadka qaarkood markay meel fog ka joogaan waxay moodayaan loodayn dhaqan ee dabjoogta, balse tani waa midda ugu boodada dheer kana mid ah cawsha. Waa nooc yar yar oo ka mid ah doofaarka, midkaas oo isagu duur jooga halka mid kale oo kuuskuusan uu jiro. Dadkuna inta badan ay qashaan ilbihiisana eebbay naga xarimi. Midkani waa mid aan dhibaato badan lahayn, sidoo kalena godadka qarindida u qoda. Marka aynu joogno Serengeti, fursaduhu waa qaar aad u dahabi ah. Shabeelkani raqdiisa waxa uu kala ordayaa dhulwaaga iyo libaaxa, waxaanu ku aamini lahayaa dhulka isagoo la fananaya ama la koraya geedaha sare baarkooda. Markaad geedka dushiisa hilbahaaga la fuusho, libaaxa ayaad ka tahay mid ammaan ah oo aan ka warwaray. Isbeddelka noloshu waxa uu ka dhigay geriga mid xataa daaqi kara geedaha hoose ee markii hore aanay duruuftu ku kalifi jirin, balse markasta fursadiisu waa mid qaali ah. Geedo farq leh ayaanu daaqayaa. Dheerarkiisa oo qori fursadu ma aha midkani uu ku daaqo baarka sare ee geedaha, balse sidoo kale carabkiisa ayaa dheer, midkaas uu ku soo qabanayo laamaha aadka u jilicsan. Waxaa intaasi u dheer geriga waa fursad uu dheer yahay xayawaanada kale. Waa awood uu kaga badbaadayo bisadaha waaweyn oo uu ka mid yahay libaaxu, kuwaasoo doonaya inay si fudud u halamsadaan hilbaha isaga saaran ee aad iyo aadka u tirada badan. Xayawaanaadku way ka siman yihiin barbarqada iyo sidoo kale ciyaarta, markasta way yar yihiin. Aragtida maqasha maroodigu waa mid markasta ka turjumaysa halkaas inay ka sii jirto nolol iyo sidoo kale daaq ay ku baqayaan kara. Waxay u badan yihiin xayawaanaadka Serengeti, xayawaanaadka loo yaqaan carnivoreska ama xayawaanaadka quuta geedaha, sidoo kalena waxaan ka madhnayn kuwa xugaarsada. Xayawaanaadku ma inagoo kale ah, waxay nagala sameeyeen waxyaalo badan. Indhuhu waa daaqada aragtida, marka dhaska ka galana gacankooda ayay ku marmaranayaan. Waxaa bilaabanaya hayaanka iyo socdaalka. 2 milyan oo duurjooga oo loo ah ayaa u soconaya sidii hal mid, haatan ayaanay bilaabayaan. Waxaa sidoo kale socdaaladan ay ka dhacaan waqooyiga Ameerika, markaas oo 2 milyan oo lo'da aadka u xoog badan ah ay u kala socdaalayaan Canada ilaa Texas.